بسم الله الرحمن الرحيم ومدى الصوماليين ملك استعالم كجوغان وحنكو سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ليه همبليو عيد ونكسن عيد مبارك كل عام وأنتم بخير إلهي وحن كبرينا سنت سنت كيسة عيد عيد يدين الله نوغر سي عافمات ينبت بحده وحن أمهد إلنا عيد مدى قلب كسيدة وآه عيد مدى حصلينتا وحبيني ما الأتاقنا سيدي ودفع إلها يان شعب كودة qoloyin kan hororka caadiistay inay qaraxay ka geystaan magaalada Muqdisho oo ay kulaayaan shacab ee culimo ee hoole iyo dumarba ay kulaayaan waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyay ciidamada xasilinta oo u dulqaatay culaysyada uga yimid socodka magaalada waxay dawladdu ka shaqeynaysaa sidii magaaladan ay ugu soo dabaal lahayd amaan iyo xasilooni waa loo baahan yahay wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa qoloyinka argagixisada oo nabadgelyada ah oo caadiistay inay daadiyaan oo ay qubaan dhiiga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan dibka ay shacabka ku hayaan waxay dawladdu ka shaqeynaysaa sidii ay uga hortagi lahayd falalkaas argagixisnimada leh ayna ku yaran lahayd ee dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay uga imaanaya dibaatooyinka uga imaanaya argagixisada waxaan ummada Soomaaliyeed ku boorinayaa in laga wada shaqeeyo nabadda in la isna xariisto in la isgargaaro in lagu wada ciido jawi wanaagsan oo farxad leh ciid wanaagsan ciid mubaarak wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh